madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka reer Soomaaliland ku hambalyeeyay xuska sanad guurada 72-aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland dib ula soo noqotay madax banaanideedii oo ku suntanayd sanadii 1919-kii bishii May 18-keedii. Dhammaan ummadda Soomaaliland meel joogto, gudaha dibadda baa waxaan ku hambalyeynayaa 72-aad guurada soo noqoshada xorriyadda Soomaaliland oo ku beegnayd 1919-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 72-aad bay Soomaaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogaysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga masaalka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tira adduunku waa tira 9 ma toonoogo, mar walba waxbaa dhiman. Bini'aadmigana waxa u noolay inuu qabyadaas mar walba gufeeyay intii uu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha allahu tacabkana waa inoo doonaa. Dalkeenna horumara, dadkeenna isjeclaada, barwaaqo inuu gaadho meel Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan u ducaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada, la soo noqoshada goonimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaan buuxa mas-uuliyadana Allah u naxariisto. Dhalinyarada da'yarta waxaan kuu dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga madaysanaado. Hawlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaarin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaarin, waxaa ka mid ah dadkeenna oo abaaro bayr tabaalayeen oo in badan dayacan tahay ama xoolay ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeenna oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheenna oo la tayeeyo oo gaara ilaa heer dadku ay kuweyna soo doontaan. Hawlahaas oo dhan baa loo dhiban. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinka mustaqbalkeennu gaadhno. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka iyo dowladnimada. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladooda ilaashadaan, dadka iyo dowladaha dariska kula noolaada nabad, caalamka oo dhan kula noolaada nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee muqdisho looga taliyay waxaan ahayna, waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn labadoodaba walaalaha.